soo dhawaada daawadayaal qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka maamulka Soomaaliland ee laga saaray taliskii Gooja Cadde oo magaalada oo ku toogtay nin ka soo jeedo beesha Garxajis iyo ciidamada ka tirsan maamulka Soomaaliland oo loo xirxiray dilkaasi ay u geysteen ninkani ka soo jeedo beesha Habar Yunis oo la sheegay inay ku khaldeen in uu yahay nin ka soo jeedo beesha Harti abaabul xoog leh oo ka soconayo jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliland iyo ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidamo hor leh oo ka ruqaansaday magaalada Laascaanood kuwaasi uu hoggaaminayo Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan Saalax qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan daawada hadii aad ku cusub tahay channel kan subscribe saar muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro waana mahadsantihiin ayna ku bilownay daawadayaal warar dheeraada ayaa ka soo baxaya nin ka soo jeedo beesha Habar Yunis oo lagu toogtay magaalada Oog ee fariisimaha ciidanka Soomaaliland. Ciidanka Soomaaliland ee laga soo saaray taliskii Gooja Cadde oo ku jabay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii bishii hore ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii la soo dhaafay ay ku toogteen magaalada Oog. Nin ka soo jeedo beelaha Garxajis gaar ahaan Habar Yunis Allah uu naxariistay ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Galeef ayaa waxa ay ku duleen ciidanka Soomaaliland duleedka magaalada Oog oo ay degeen markii laga soo eriyay ciidanka Soomaaliland taliskoodii Gooja Cadde oo la isugu daray kuwa la toogto kuwa maxaabiis ah oo laga qabqabtay iyo waliba sidoo kale kuwa iyagoo naflacaari ah ku dul dhacay duleedka Oog ciidamadii naflacaariga ee maamulka Soomaaliland ku dul dhacay duleedka Oog ayaana toogashada u geystay muwaadinkan ka soo jeedo beelaha Garxajis ilaa 5 askari oo ka tirsan ciidanka Soomaaliland ayaa loo xiray dilka loo geystay Allah uu naxariistay Cabdiraxmaan Galaaf sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamada la xirxiray ee ka soo jeedo maamulka Soomaaliland ay beelahan u dhasheen beelaha Habar Jeclo sidoo kalena ay labada kale yihiin laba askari oo ka soo jeedo beesha Habar Awal dadka ku nool magaalada Oog ayaa sheegay in marxuumka rasaas ay ku dhufteen ciidanka maamulka Soomaaliland xilli uu ka yimid dhanka Gumeys askarta Soomaaliland ee isugu jirto Habar Awal iyo Habar Jeclo oo kala ahaa saddex beesha Habar Jeclo u dhalatay iyo laba kale oo Habar Awal ah ayaa la sheegay inay ku khaldameen oo ninkan ka dhashay beesha Garxajis gaar ahaan Habar Yunis ay u maleynayeen nin ka yimid dhanka gobolka Sool oo u dhashay beelaha SSC Khaatumo gaar ahaan beelaha Harti hayeeshee waxaa la xaqiijiyay in Cabdiraxmaan uusan ahayn beelaha Harti oo uu yahay nin ka soo jeedo beesha Garxajis gaar ahaan Habar Yunis kiiskan ayaa saacadihii ugu dambeeyay saameyntiisa laga dareemayay magaalada Oog iyadoo ciidanka Soomaaliland heegan buuxo ay ku jiraan halka dhanka kalena ay ku goodiyaan in mar walba ay iyagu weerar noqonayaan balse jabkii ka soo gaaray Gooja Cadde waxaa ciidanka militariga Soomaaliland ka muuqda feejignaan iyo weliba cabsi xoog leh oo soo wajahday iyadoo hadda kalsooni ay ka helayaan shacabka magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo guud ahaan magaalooyinka kooban ee maamulka Soomaaliland uu ka taliyo dhanka kale ciidanka xaq u dirirka SSC Khaatumo ciidamadoodii ugu badnaa oo gurmad ah ayaa waxa ay gaareen jiidaha Gumeys ay ku sugan yihiin ciidanka xaq u dirirka SSC Khaatumo ciidamadan oo uu hor kacayo Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan Saalax Caaqil Ilbuur ahna gudoomiyaha caaqilada maamulka SSC Khaatumo ayaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga ee SSC Khaatumo difaacanayo ciidamada xaq u dirirka SSC Khaatumo sidoo kalena ah ciidamada isugu jiro kuwa Hiil Harti iyo ciidanka deegaanka ayaa dhammaantood waxa ay heegan buuxo ugu jiraan har iyo habeenba in dhulkooda ay ka difaacdaan maamulka Soomaaliland walow sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Harti ay dalbanayaan in maamulka Soomaaliland haddii ay magaalada Oog ee gobolka Sool weerar ka soo qaadaan in aan la cafinin oo gudaha loo galo magaalada Oog ilaa libida Gaatama la tago Caaqil Cabdikariin Caaqil Xasan Saalax ayaa sheegay in ciidamada xaq u dirirka
أي الدفاع ذا جوغيان بل سيها دي لصوير رو أمر أي كوكبان إن أي كدب التغان عيدان كمامل كسومالي لان أو إلا مغالا دا أوغ أي قدها أوغلان عيدان كحقو دير كي أساسي قاتمو موسبيحي إي عيدان كي سسوهان جبا يو أي أوغو باقي إن أي سوغيان ويرر كأي كسويهين قبل كسول وحانا ووشيغي إن قبل كسول أي ليهين dadka SSC qaatumo maamulka Soomaaliland gobolkaasi uusan ka tirsanayn waxbana uusan ku lahayn horta sideedaba kelmadda bari culus la yiraahdo waxa weeye qofku ma ku sii jeesada bari sabaka annagu bari culus ma nino ma cararin maanta wixii cararay baa bari culus ah habar jecelo maanta laaday habar jecelo haddii aanay joojin in beeleedka ay ku soo ururinayso deegaanka قول له واد شو بتاعك إذا الله على إذا أي إنه ما أنت اللي بدي كنا هاي مجهته وحان ديار قلناها ومدى مسلمين تبين أي شو كتبه ديار قلناها هاي إنا نقول لهم أنا من بتجلي مال كسر أغفق مسلم هاي شو إنت عن حدود لي هاي وإحنا ندورنا إنا نقول لهم أنا من بتجلي حديدك ديجامك هاي من بتجلي بحن ويان وحان واجب لنا إنا نستفعل بتجلي أنا نبحلنا mid ma aha aanu baryayno oo aanu leenahay aanu cararayno waa mid aanu naftayada ku difaacayno waxa weeye oo aan baqdinahay nabadgelyo aanu bixinayna aan baqdinahay waxaanu bixinaynaa nabadgelyada ka inaan kuwada noolaan waayo haddii ay xamili waayaan dadka derisku nabadgelyada aanu soo bixinay hadday xamili waayaan waxaanu siinaynaa waxay waajib u leeyihiin waanu ognahay idan beledada lagu soo urunayo meelaha kale horey aan noogu soo ururin jiray habar jeclaan maanta laaday habar jeclo haddii aanay joojin ciidan beeleedka ay ku soo ururinayso deegaanka waajibka ay leedahay bay u heleysaa horeyna waxay u soo ururisay ciidan jawaabteedina waa hesha waxaanu leenahay haata nabadgelyada kaas maadan weydaan nabadgelyada waajibkiina heleysaa nin naga fog annaga waxba naga ma keenin nin naga fog تاريخ ده وحي محل كوا ما توا جرانسا جو تعد التاريخ ده دوار هيسا موسو وحقوق هذا ما تاسع له كلمة بان ورانية وحا هلك كل أنا وعي تلم عشان ليه كلمة ده هلك وح اللي جاي راح ده بري عروس قلت السير ده بكلمة ده بري عروس اللي راح وح هو يقف كل ما تسيج هذا بري سباق أنا وبري عروس مني وما عرري ما أنت وحي عرري ده بري عروسه كلمة ده أنا سيدها فوقها تبري علوس باتين أنا كاسا مياه نفقي مال ودفاع عنينا يلقم بينونا تشيت وحي نقلينا وح الله على وحي واجب نقوه إني بتقلي أنا تشيغينا مركب ونلينا بيغي مين المال هنا المال الرياو إني بتقلي نسيه إني بتقلي أنا غمنا حقا وأنا نكبقين وأنا دوري إنه ضدك يجي يا مال كينا كنا ولا لا قوة سيدنا نغنى مدقلا حدي تشوغي وياه oo ay nabadgelyada aanu fidinay ay ku joogi waayaan waajibka ay leeyihiin baynu marayn soo diyaaru ma nihin soo diyaaru ma nihin aan marino deerra waan marinay waxaan leenahay ciidanka SSC
واد قولي ستين إلهي سبحانه وتعالى قوش إذن السيئ دالمين ما تهدين هذا دالمين تهين ما قولي ستين حق بات كل دي بيبسا قوش يا هلتا كلاتي بعدين بهدو مصيدة كل التكتاب واد قولي سنة حتى دالمين ما تهين نفتو دي ما فعدتك هاي كيس كان هواي نجح حارا حتى ينصوتو وقاس واد قولي سنة